madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay isla markaana kulan kula qaatay madaxweynaha saddexaad ee Soomaaliya mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ay weheliyeen siyaasi Cabdillaahi Maxamed Ducaale Dhowla yare iyo danjiri Xuseen Cali Ducaale Cawil waxaana xafiiska warqabadka Bulsho TV soo gaadhay nuqul ka mid ah kulankan ay sida wadajirka u qaateen madaxweynaha saddexaad ee Soomaaliya soo mara Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha shacabku doorteen mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ay qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa kulan salaan iyo booqasho isla markaana ay madaxweynihii hore Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo xubnaan siyaasiyiinta ay booqasho ugu tageen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxana waa kulankan imiday albaabadu u xidhayeen oo warbaahintu aanay goobjoog ka ahayn iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland soo mara Daahir Riyaale Kaahin iyo xubnahan weheliye ee siyaasiyiinta ahi ay socdaal booqasho ugu yimaadaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo 14 bishan 12 loo caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee qaranka Soomaaliland yeesho. Maxamed Cali Bakari, Bulsho TV.